maamulka degmada Walwal ee gobolka Buuhoodle ayaa qaaday olole ay ku ciribtirayaan bacaha balaastigga waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Walwal ay ka qayb qaateen sidii loo ciribtiri lahaa bacaha oo baabi'iyay deegaanka iyo xoolahaba. Waxaana ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiin, odayaal iyo waxgarad ee degmada Walwal, iyagoona sheegay inay meel uga soo wada jeedaan ciribtirka bacaha balaastigga. Dadka deegaanka reer Walwal, ganacsatada, shacab weynaha, culimada, shacabku nagala qayb qaatay, ciidanku nagala qayb qaatay, bacdaas oo dilaaya dilaa xoolaha, dhirta u daran, xoolaha u daran, waxaanu kaloo ku daray qashinkii iyo magaaladii oo aanu nadiifinayno. Waxaynu isugu nimi, waa aafadan qaran, horta waa aafo qaran, waxa meesha yaalla waa aafo degaan, waana aafo qaran, waa aafo mujtamac, waa aafo xoolaad, waa aafo dhireed. Marka aafadaa uunbaynu saynu isaga ciribtiri lahayn ayaynu isugu nimi, iyo 18 tuulaha hoos yimaada, sidii intaasaa innaga mas-uul naga saaran yahay, intaasaynu uga ciribtiri lahayn oo xoolaheenna uga ilaashan lahayn oo dhirteenna uga ilaashan lahayn baa la rabaa inaynu kaga rumayno maamulka degmada iyo ciidamada kala duwan sida ciidanka qaranka ee militariga iyo ciidanka boolisku. Waxaa la rabaa in ay kaantaroolada awood saaraan. Maamulka degmada iyo mudane Kayse Cabdi Yuusuf wasiirka oo dadaal runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ka sameeyay deegaanka, barnaamijkaas oo ah laba qaybood, in bicihii magaalada laga ururiyo iyo nadaafadii magaalada aad iyo aad looga shaqeeyo. Waxaan nahay golihii dhaqanka oo ka tirsan deegaamadan Oqaashi iyo waxgaradkii. Waxaanu u heegannahay cid kasta oo wax qabanaysa oo deegaankan iyo deegaamadan ina ku xeeran mid kastaba ha noqotee wax ka qabanaysa, aad iyo aad baan u soo dhoweynin. Waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo ka howlgashay bacdaa waxa ay tahay inu isla ognahay, waxyeeladeeda aynu ognahay, waxay ina yeeshay aynu ognahay, waxay inoo faa'iidaysay aanay jirin. Cid kastoo ka howlgashay oo halkaas soo dhigtay oo lacagteedii ku bixisay aan uma ducaynayno. Waxaan si leenahay bacdaa sida loo joojiyey ayaanu isaga joojiyey, dowla joojiyey. Reer cusub waxqabadkiisii koowaad iyo wasiirkooda wada socda ciidamada oo mahadnaqay bacdaa ha laga soo saaro go-aan ganaax ha dukaanka laga helo. Waxaa la yidhaha Amin Cabdiraxmaan Ciise, waxaan u taaganahay afka caafimaadkan oo ku hadlaya degmada Walwal waxaan aad iyo aad ugu farxay maadaama dareenkayga ka hadlo, waayo wax badan oo in badan nagu laabna oo aan maanta iska soo fogna. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay wasiir Kayse Cabdi Yuusuf oo ka qayb qaatay iyo ciidamada militariga iyo booliska. Waxaan ku boorinayaa deegaanka, aan oran lahaa shacabka magaalada inay la shaqeyso dowladda. Haddii la isugu yeedho maanta wax kale waa buuxsami lahaa meeshaas, laakiin danaha waxaad u malaynayaa in laga gaabinayo. Dambeyna wasiirka hore nabadaynta gobollada bariga Soomaaliland Kayse Cabdi Yuusuf ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaan ka cadeynaynaa haddaan nahay odayada waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka inaan maamulka isdhinac taagayno. Waxaan ballan ka qaadanaa inaanu kala shaqeyno wax alla waxay doonayaan xukuumadda Soomaaliland ee Musabbiixi, wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimihiisa guud oo awalba maamulkan soo sameeyey waxaa uga mahadnaqaynaa oo ula tego ka codsaday wasiir haddii Maayir la magacaabo Sayrif ama gaadhi Calawe loo iibin jiray kuwan ha u iibin. Kuwan waxaad siisaa gaadhi iska rogada ah oo GT ah oo dowladdu iska leedahay calaamadii dowladda leh. Aan marka Maayir la bedelo aanu la tegin ee magaalada ku hadhaya kudaafada gura, haddii abaari dhacdo dadka soo daad gureynaya, haddii dhibi dhacdo ciidan qaadi kara. Gaadhiga aad buu ugu khushuucay, waana iga ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimahaba. Waxaan leenahay maamulkii waa shaqeeyey inta u dhiman, dowladduna qayb libaaxa ka qaadato. Murid Cali, Star TV, Raas Canood.